سودوين دورا وكسين دورا ولي وحن كودي سنة جامعة علوم تبضى متكم إذا عدد كغلي تشبين سنة جامعة خضر محمود عمر يا سجنا عن هل كان كسودوين يا رو كلمة كي راهو بسم الله وبين نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا ونبينا وصحبه وسلم أجمعين مدن مدح ويني أرضي ذا قلن شبيني إسا والدين تا وسير ذا مرتشرف تكالي لبانتي ما واحد يقول سلامي السلام السلام كو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن قوكو هذا يا أفقى أرضي ذا قلن شبيني إسا جامعة علوم تبضى يا كلوميسي مقالة بربرة مقعي قلو يا هاي خضر محمود عمر كانترسن كلية بورت عن شبيل مانجمنت وحندوني هنا نهال كان هنباليو وقدرو لمن أرديد أقل شبينيسا كم إذا دفع عدن سجالات وحن يقوه هم بليين يا علمي قاعد براتين ذلك يا سميسين نفخركي وحويا حبينا البدن وصوت شيدين يجوه ديجي يا جلسين تاني واحد ينوع هاي سفر أي نصاب بلوني طلبة دي سي كوباد ما أنت واحد ينوع شوقنا هير أي نوع حويا نكمل دارني لكن سعودال كي نصاب بلوني مدة دي أفرت السنة ده هاي ما أنت هل كان كمادة ما يسترنا waxaan joognaa oo qayb ka mid ah goolihiisi iyo midhiisi oo aan maanta guranayno waxa ay noo dhiman inta ay imika ay soo qaadanay in ka badan waxa weeyaan ka caqabada badan ka waaya badan ka qodax badan iyo jideero inta ka sii waxa weeyaan dheer waxaan doonayaa inaad kula dardaarmo hadii aad tihiin ardayda qalin jibinaysa inaydan hayaanka halkaas ku joojinin waxa weeyaan hadii aad adigu joojiso wax barashada nolosha iyo nolosha laftigeeda adiga wax ku baraysaa marka inta aanay nolosha iyo waxna barin inaynu inagu wax barano si aynu uga gudubno caqabadaha iyo waxa weeyaan waayaha dunida inagu gadaaman sidoo kale waxaan doonayaa inaan idinku dhiirigeliyo maadaama oo aynu nahay jaamacadda kaliya ee culuumta bixisa ee ku taala gobolka iyo geeska Afrika ba sida aynu unique u nahay cilmiga aynu baranayna oo uga duwan yahay culuumta lagu dhigto jaamacadaha kale ee dalka iyo geeska ba intayadeena iyo kartideena iyo aqoonteenuna ay u noqoto mid uga duwan ardayda kale ee ka soo baxda jaamacadaha dhigeena ah oo la nagu majiirto oo la yiraahdo waa ardaydii ka baxday jaamacadda culuumta badda iyo kalumaysiga aan hayankeenni wali ma dhameystirnaa sidaan hore u soo sheegay maanta waxa weeyaan qayb guulihiisa iyo midhiisa kamid ah umeyn guraneyna waxaan idin kula dardaarmayaa inaynu nolosha halka ka sii wadno halgankana halka ka sii wadno oo aynu noqono kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca waxa weeyaan generationna cusub aynu soo saarno maanta waxa arkiiseen qaar kamida macallimiinta inaga secondary wax noo dhigi jiray oo maanta iyagu inala qalin jibinay waxa weeyaan macallinkay maanta inala qalin jibinaya inagana weyno soo saaray inaguna waxaynu doonaynaa sida isagu inoogu tabcay tacabka uu nageliyay inaynu inaguna jiilalka inaga dambeeya tacab iyo dhaxal la taaban karo aynu uga tagno sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda culuumta badda iyo kalumaysiga oo iyagu sameeyay nafur iyo dadaal fara badan oo waxa weeyaan cilmigoodii iyo waqtigoodiiba noo huray waxaan idin leenahay idinkana abaalkiina ma gudi karnay waxa weeyaan inta adduunyadu ay jirto jiro oo jooga sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo waalidiintii ehelkii iyo asxaabtii nagala soo qayb qaatay intii aan ku soo jirnay hayaankan intaas waxaan ku soo koobayaa kelmadda ardayda iyo wadahdeeda hal kelmadna waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi mudane madaxweyne waxaad ogsoon tahay magaalada Berbera waxay ku taalaa goob istaraatiijiya waxa weeyaan kaalin muhiimna waxay kaga jirtaa horumarka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhaqaalihiisa waxa ka socda magaalada maalgashiyo fara badan iyo mashaariic aad u waaweyn mudane madaxweyne waxaan kugu bogaadinaynaa barnaamijki shaqo qaran ee aad fulisay oo ay ka faa'iideysteen dhalinyaro fara badan oo dalka iyo dadkaba iyo deegaankanba ka soo jeeda mar kalena waxaanu ka doonaynaa oo ka codsanaynaa inaad noo ballaariso fursadaha shaqo abuurka ee wadanka khaasatan magaalada Berbera iyo mashaariicaha ka socda inaanu si gaar ah uga faa'iideysano hadii aanu nahay ardayda reer Berbera waa u muuqato in nalagaga tiro badan yahay marka la eego dhinaca fursadaha ka dhasha mashaariicaha iyo waxa weeyaan maalgashiyada ka socda magaalada marka mudane madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa inaad adigana intaas loo fuliso dhammaantiin baad ba u mahadsantihiin waana salaam iyo dhammaantiin.